munaasabadana lagu soo dhaweynaya xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif oo ku soo baxay doorashada kursiga 124 kadib doorasho maalinimadii sabtidii ee lasoo dhaafay ka dhacday howlka doorashada ee daawada ee magaalada Kismaayo ayaa munaasabad soo dhaweyn iyo dhiirigelin ah waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo. munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, kooxda fanka ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen suugaan iyo ciyaaro dhaqameedyo wadaniyadda ka turjumaya. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif oo ku guuleystay kursiga 124 iyagoo kula dardaarmay inuu la yimaado matalaadaba. sidaa darteed waa nin odaya oo aqoonyahana oo wadan siyaasi ah oo wadankan shalay meesha joogay si fiican u garanaya, maanta meeshu marayana og oo aada iyo aada xogogaal u ah waxa ku habboon iyo meeshay tahay in la mariyo. xildhibaan nadiif waa nin howlkaraa sida la wada sheegay nin maaragtay la dhahayo ma ahan waxaan qabo, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo nadiifow inaad yarmacaan kursigaad ku fadhido saameyn badan buu leeyahay. axmed cabdinuur oo ah u qaabilsanaha maamulkii maaliyadda ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray maxamed cabdiraxmaan nadiif isagoo tilmaamay in doorashadii ka dhacday deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay ku soo dhammaatay si habsami leh. marka sheekh nadiif, aada baad u mahadsan tahay. gabdhaha iyo fanaaniinta iyo cid walba meesha joogtana waa soo dhaweynayna annagana waxaan diyaar u nahay kuraasta kale 16-ka siday sheegeen odayaasha iyo wasiirkuwa mar dhow inaan soo dhammaystirno. kaftan badaa aan baa nagu jira, xogaalna waa nahay runtii. marmayna hadda meeshan ka hadalno, laakiin habeenka loo ballansan yahay oo xaflad weyn a dhici doonto oo madaxweyne ina joogo ayaan xildhibaan walba iyo musharax walba iyo wixii na soo maray si gaar uga sheekayn doona. waad mahadsan. xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif oo ku guuleystay kursiga 124 isla markaasina loo qabtay munaasabadan soo dhaweynta ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray doorashada kursigan iyo waxyaabaha looga fadhiyo inuu u qabto dowlad goboleedka Jubbaland ee laga soo doortay iyo dadka uu ku matali doono kursigan 4 sano ee soo socota. habeen waxaa joognaa taariikhi ah, waxaa fadhiya madax, waxaa fadhiya marugooy, waxaa fadhiya cid walba oo reer Jubbaland meedhahan joognaa. dadkao dhan baana daawan doona ma dhici doonta kursigan mar dambe in Jubbaland lagu dhibaatay. kursigan ma matalayaa deegaanka Jubbaland, dowladda Jubbaland bu matalayaa. saddexdaad u sheegaya doktorku mar wuxuu matalayaa deegaan buu matalayaa, marna dowladda Jubbaland buu matalayaa, marna heer federaal buu matalayaa. Jubbaland maan ku matalaynaa, federaalkaan tagaynaa. waxaan hormuudka noqon doonaa wax kasta oo horumar ah iyo wax kasta oo isbedela annagoo weliba kaalinta koowaad istaagayna oo islamarkaana keeni wax la taaban karay. mana doonto in laydinka doonto, mana doonto in aadna weysaad, mana dhici doonto in laydin ku khayaamo magacaas iyo kursigaas. cabduqaadir yuusuf irshaad, warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo.